subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. magacaygu waxaa la yiraahdaa Cabdifatax. Sheekada waxay igu dhacday bisha hadda la soo dhaafay xilligii coronaviruska. Waxaan dhigtaa jaamacadda ku taala California, semestriga maalintaas maana qaadan sababtoo xaafaddan kusoo noqonay. Waalidiinteyda waxay kala hareen ama isfureen, anigana hooyadeed la jooga badanaa. Anaka Alabama aan ku noolnahay, aabbaheena Australia familka loo haystaa. Subaxaas ukunii quraacaan si samaysanay. Hooyaday macaana wacay sababtoo ah aniga waxaan joogay xaafaddii, sidoo kale airportkan kasoo degay. Oo wiilkaygi see tahay xaaladaada ka waran? Ooy waa fiican walaa, isilaali bal aniga Australian ku maqanahay, xaafadda noosi ilaali. Haye hooy, bal haddaan airportka sii baxaya gurigii u sii socdaa. Marka waxaad samaysaa, qolalka way xixiran yihiin, waana wasaqay ninka Clinton la yiraahdo oo dariska ah caawimaad weydiiso. Imaada gurigaas oo nadiifan, fahmaysa? Okay hooy, qeyran ku rajeynaya. Hooy, hadda waxaa jooga airportka, xaafaddan waa u sii socdaa. Dhimma laha, diyaaraddaysan iga tegin, diyaaraddii aan soo raacay. Hadda muddo 20 sano kadib waxaan ku soo noqday xaafaddii. Waa waray gurigeena isma bedelin, waa sidii marka hooyaday waxay tiri furaha waxay ku jiraan, bahaladan meesha suran waan ka baarbaaray, waa hel ilaa amarkiis waa furay. Waxaa islaa guriga macnaha wuxuu leeyahay ishek boorboor, laakiin boor dhanba ma lahayn, guriga dhan waa la isku dhexqasa. Alla, muxuu ahaa dhibkan? Ha, guriga hadda yaa sameynaya? Marka waxaan waa shaqo badane. Anigoo isla waadaashay albaabka qolkayga furo, waa ware qolkayga ugu daranba. Ha, go'yan ku seexanayay calaamaduu leeyahay, sidoo kale daaqaddan way balaqneed. Yaab ii tacaj, waa ware habeenkaasoo dhan waa seexan waayna. Heerde, maxaad ka qabanaysaa guriga? Gabadhaana qolkii igu dhex jirtay, anigana waxaan soo qaatay qoriga lagu dheelo cricket. Haddana qorigan maskaxda kaaga tumay? Way orda ayadoo qoslays. Anigan la yaab, waxaanoo talanay oo guriga maxaa noo soo geliyay waalan. Gabadhan waaya wixii gurigeena saan u gashay, hadda waxaan soo galay meelay ku jirtay. Waxaa arkay sigaar maa dhahdaa, cunto la rareebo meesha taalo. Ilaa unbaa u gabadhan meeqasani meeshan ku nooleed, ilaan muddo badanaan ka maqneen 20 sano gurigan. Asxaabey laaga saara, waana ku mahadsantii daawashadeen. Daawadayaal, waa idin salaamay. Wararka waxay sheegeen nin deriskeena ah in si xun loo jarjaray oo la dilay. Haddaba sheekada sida tani ku bilaabanaysaa, saddex nini ahaayeen mid buuran bis, markaasa waxay soo galeen dukaan dahaba. Ilaa amarkiis ninkan wuxuu yiri waraa wax dahaba iyo waxaa haysta ma laha, midda kale meelo kale yaalaan, haddaa u baahantiin waa idin tilmaama. Kuwan tuugada marka waxay is yiraahdeen ninkan beenu idin sheegayay ka arsadoo si xun u dila bis. Way xirxireen ninkii, kadib waxay yiraahdeen waraa meeshaa ku dhima, maandhuuci ku dhalacona, waxba loo sheegi weydi sooma. Haddaba ninkan waxaa dhiig ka da-aayay, aniga waa yaaba. Markii dambe waxay maqleen shanqar oo deriska way soo ordeen saddexda nin bis. Marka aniga mar walba waxaa is iraahdaa ninkaas sida loo galay, ama adi lagu galaa hantidaada ama la dhaca, waayo aniga waxaa ahay nin hantiilo ah bis. Aabbahay xataa wuxuu igaga dhintay qasnado dahab ah iyo diamond iyo wax walba lacag. Hataa dahabkayga waxaan ku ridaa qasnadaas, waana blue, qaarkoodna green waaye. Waxaa kaloo haystaa qaanad yar aan ku rito lacagah. Lacagteeda waxaa is iraahdaa ama lagaa jabsadaa meeshan, nin baan lacag ku siiyey si uu igu ilaaliyo bis. Maalintii waxaa ka soo wareegatay muddo isbuuca, maalin ay ku beegan tahay saacaddu 8 saac oo maalinnimo, ayaan filin meesha ku daabanay. Kadib albaabka qawqawqaw ah laygu soo qaaday. Anigana danka ma yeelan oo filina iska daabanay. Markii dambe saddex nin oo maskaraad xiranaa gudaha soo galaba. Aniga yaab, waxaa sameeya garan wariyaha xabadda igu hayan, dhaqso jilbahaada dhulka dhig.
نوشيك لعاكتنا ميلي تالو هديك الواد ديماني سامانتا هنيقن بونام حكا قلو يشاقين هاي ورياهي قصنا داد العاكت نوشيك نمبركي إذا دخصو هنيقن وحنكوير ورساحب لعاك ما يستموالنتين إذنك واح مركب بينا وشيقي وحيير هذين واد ديماني ساسكا لمالها وحيو تماد وحشالي markii dambana way xirxireen waxay ugu yiraahdeen wariyaha wax waa noo sheegi weydii Soomaa adna meeshaas ku dhimo gacantii markaa waxay iga la dhaceen maxaa la yiraahdaa musbar dig fara badan ay iga soo daatay ha haddaba nimankii waxay heleen dahabkeygii waxay dhan way qaateen taleefana soo dhacay markaa wuxuu ahaa wiilkayga ani dhalay kadib shaki aad galay taleefankii waa la qaban waayey guriyuu imaaday wuxuuba arkaba anigoo dhulka jiifo xirxiran oo aabba maxaa kugu dhacay hasaan kuu galay bis isla markii cusbitaala layla soo cararay anigana xaaladdeyda hadda sida hore way dhaantaa aabba dhib ma laha waa caafimaadaysa niyaddaada qeyr u sheeg anigana cusbitaalkii waan ka soo baxay laakiin gacmiyaa iga jajabay midda kale weligay ma ilaawi doono waxaana igu dhacay sidoo kale faqriga noqda hadda hantideydii dhammeed waa la wada xaday marka iska taxadara qof hadduu albaabka soo qaracaa ka furina xitaa hadduu soo jebiyey hantidiina intaa la boodaan daaqadda kala booda God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.